sideeda maarso mar haddaan gabiley joogo taariikh bay suntan tahay. waxaanan soo arkay maanta iskuulkii qalax oo aabahay dhisay xaaj bandare oo dhisay waqtigeedii iyadii camuudba labadaasa isku xigay. Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Soomaaliland Murwe Shukri Xaaji Baandare oo maanta safar shaqo ku timid gobolka Gabile ayaa buuqatay gabyanka lagu qabtay dooxa Qalax ee uu ku yaalo dugsiga sare ee Qalax, kaasi oo ah dugsi taariikhi ah. Kormeerkani ayaa waxa wasiirka ku wehelinayay maamulka gobolka ka degmada Gabile, agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, isuduwaha wasaaraddaasi ee gobolka Gabile. Gabyankani lagu qabtay dooxa Qalax oo wax badan ka taray dooxa ani oo ku fidayay dugsigani taariikhiga ah ayaa waxa halkaasi ka hadlay wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada Soomaaliland Murwe Shukri Xaaji Baandare, waxaana ay bulshada Soomaaliland ugu baaqday in ay si iskaa wax u qabsaa ay ku dhistaan dalkooda siday hadalka u dhigtay. Sideeda maarso mar haddaan gabiley joogo taariikh bay suntan tahay. waxaana soo arkay maanta iskuulkii Qalax oo aabahay dhisay xaaj bandare oo dhisay waqtigeedii iyadii camuudba labadaasa isku xigay. runtii maantana waan soo arkay iskuulkan, waan soo arkay, waan ku soo farxay. markaynu wax u soo jeesano inaynu wax wada qabsano u soo jeesano waxbaynu qabsanayna. gacmahan haddaynu isqabsano wax badan bay inoo qabsoomayan. halkan waxa dabada iyadaad aragtaan oo dhinacyadaas oo kalena maanta aynu ka arkaynaa waa gaabyan xidhan oo dooxii Qalax ku xidhan. iskuulkii Qalax waa kan dooxana iskuulka khatar ku ahaa dooxii dowladda hoosaa xidhay. ha xidhay dowladda hoose waxay la kaashatay ganacsatadii, bay la kaashatay dadweynihii, bay la kaashatay ardaydii, bay la kaashatay si qurux badan baa loo xidhay. 2018-kii baa dowladda hoose markaa inisha tabka ay la timid oo ay xidheen. maantana waynu arkaynaa xoogga galay iyo tacabka galayna waynu arkaynaa. haddaan saas kale loogu hurin meelo fara badan oo maanta inaga go-ayo in maalin walba arkayna, haddaan xoogga iyo tacabkaa loo hurina dawayn quus baa laga taagayo waa arkaysano dhirtaasoo dhan baa soo daadan lahayd, iskuulka soo dhici lahaa, meeshan cidba kuma dhigateen. maantana waa arkaysaan caruurtii baa dhiganaysaa, dhirtii baa runtii saifgarowday oo maaratay noo badbaaday. dooxii leexleexanaya ayaa saani maanta u socda oo aan waxba yeelaynin iskuulkii. marka tan example bay inoo tahay inaynu wax ku qaadano ayay inoo tahay. waxaanaynu u baahnay mashaaric sidan oo kale oo aynu wax inagu wax ku oolaynu qabsan karayno inaynu qabsano inagoo cidnaba sugin. weliba dooxiyada go-ayaha beenimale. dhinaca kale, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee Soomaaliland Murwe Shukri Xaaji Baandare iyo mas-uuliyiinta ku wehelinayay kormeerkani ayaa magaalada Gabile ka dhagax dhigay dhismaha xarunta lagu kaydinayo dhirta ama siirka ee nursery-ga loo yaqaano. ugu horreyn wasiirka deegaanka oo halkaasi ka hadashay ayaa sheegtay in xaruntani ay tahay mid ay bulshadu baahi weyn u qabtay siday hadalka u dhigtay. ka dowlad ahaan iyo ka wasaarad ahaanba way naga go-an tahay inaanu xaruntan maanta tii 14-aad oo ah sida uu agaasimuhu u sheegay tii 14-aad oo salal imika noo dhiman tahay ta ku xigtaatan ay tahay noqon doonto salal ay noqon doonto oo iyadana laga samayn doona. qiimaha uu leeyahay deegaanku waynu ku noolahay, waynu ku manaafacadsanaa maalin iyo habeen, waynu lisaynaa, waynu cunaynaa, waynu cabaynaa, khayraadkii baynu cunaynaa. wixii lagu celin lahaa ee aynu ku miisaami lahayn waa dhirtaa maanta. sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Soomaaliland barasaab ku-xigeenka gobolka Gabile Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Caase, maayirka magaalada Gabile Maxamed Amiin Cumar Cabdi, iyo suduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Gabile oo halkaasi ka hadlay ayaa iska daba maray muhiimadda uu mashruucani dhismaha kaydka dhirtu uu leeyahay gobolka Gabile. waxaanu aad iyo aad uga mahadnaqaynaa ee maamulka gobolka iyo degmadu sida sharafta leh runtii ay noo soo dhaweeyeen. waxaa kalenu aada ugu mahadnaqaynaa dowladda hoose ee degmada Gabiley oo waxqabadka horumarka gobolka marka laga yimaado runtii qayb weyn ka qaadatay arrimaha deegaanka. waxaynu indhaheena kusoo aragnay dhir fara badan oo magaalada lagu beeray oo maxay tahay ay dowladda hoose hogaaminayso. waxaynu soo aragnay mashaariic kale oo runtii mandateki wasaaradda ah oo ay qabteen iyagu heer degmo oo ah inay dooxyada xidhan oo gabyana ku xidhaan. waxa weyaan taasina waxay muujinaysaa waxa la yidhi gamca wada jirba wax ku geeyaan marka la wada shaqeeyo. waxyaaba badan baanu ka wada hadalay, isla eegnay, waanan runtii si fiican baanan isula qaadanay. waxaa kaloo noo farxaday inay wasiiradu maanta noo dhagax dhigayso xaruntii dhirbeerista nursery-gii gobolku yeelan lahaa. runtii maanta waxaa u timi laba howlood oo muhiima oo ay mid tahay
goobtan aynu joogno ay ka dhagax dhigi doonto xarintii tamirta tarminta dhirta ee gobolka Gabiley oo noqonaysa tii ugu horreysay nooceeda magaalada laga sameeyo oo ay wasaaraddu hirgelinayso iyo sidoo kale kormeer ay ugu kuur gelayso howlaha kala duwan ee wasaaraddu ay gobolka ka hayso. Runtii xafiiska gobolka aanu kusoo kulannay, halkaas aanu warbixinta kusoo kala qaadanay, ka gobol ahaan aanu wasaaradda la wadaagnay golaha deegaanka iyo dowladda hoose dadaalada ay ugu jiraan runtii ilaalinta deegaanka iyo kor u qaadida deegaankaba, iyadoo aanu uga warranay qaabka runtii dowladda hoose ay dhirta u beerto, isla markaana aanu tusnay mashaariicaha qaar ka mid ah oo aanu ugu talagalnay in deegaanka lagu badbaadiyo. Ujeeddada maanta halkan ay yimaadeen waxa weeyaan dhagaxdhiga nursery-ga maxaa ku dhaha loo sameynayo gobolka oo halkan laga dhagax dhigayo insha allahu biidnillaahi kariim, iyo waxyaalo fara badan oo waxqabadyo badan baa la socda insha allahu. Waxaanan leenahay kusoo dhawaada gobolkiini Sikiriye Nuux Ibraahim, Televishinka CBA, gobolka Gabiley.